بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. لابد يا ملك الدنيا على ذلك الجوتان ومرك لك اي اي روتيحي وبرنامج مانتا انا اغمق عدرني قر يا قرده كيبا قرتله وبرنامج انا قرح لدونه حالة كتاقن عاصمة دومات الصومالية قال هذا مبتشو ارمها قصر لسان السياسة دا ايو مضح دا قصر لسان بوكا وبيلهان انفين دفاع دا حمالان يسو برنامج وحا ايو مرتيا بروفيسور عبد القادر عبد الرحمن يحيى او كما غادر كلي يدول او جوجو مغالدا مقدسو سيدو كلا مودن عبد الرحمن شيخ محمد او كما غادر سان بريولي او جوجو دالكا جرمني بروفيسور ادان كوش دو دونا دركا مادام اد جوجتي هيك ان شاء الله يكون كبحيو سودو مركو كواد ان سؤال سيدو كواد وحي نكونسا غروف كدحي سر الوزاره هي مدحوينها محا هويلي محا هيركا غارسيه سودو بسم الله الرحمن الرحيم وما سنتهي وريه فيصل واحد جارسيين حيث وحاوي كيسكي جمدي الله العريستي خضي لمطي هذا إفعال تعليم سيدي هاي هذا النساء الشكتين لمطي هذي لو شاينا هذي محيان غير كيدي قلقوا زي الله سينا وضو وصو عليو إني هاو كيس كاسو محيان قبل أو دبوقة وزارها هذي وفلت ملح فلتها ولا دري محيه هذا يعني سيء وقت جاول وعفرت من جدي سعدات رسمي هذا النساء إنه وصل جوابه كيس كل حريم الجوالي مغلاشي هذه اللوالي إنها هذا يعني كموسن هذا يعني جوابتي وسعلي رسمي هذا النساء مثلا فهد ياسين حاج داهر وهي هاي إنه كهر جيد دونه جوداس يوم هذا يعني كيس كاس هذا يعني قلها أمني خرق إنه كهر جيدن دونا يوم حي هذا الشيء أني هو حي هذا يعني برايم مينستر كي ومسؤول أنت أيده هاد يقولي أمني خرق كم حي هذا يعني مصمم كده من التلاعب يقاضي أفرت اللي جديد ساعة وقطي وهذا بارين وعلم حي هذا الشيء إنه حلك قاضي كسمي اسمي حي هذا النساء كله بدري كليه هذا يعني مثل قابة شير جامع سريع جود مركا كدبنا فيلا سوماليا من أحتوي إذا وكفل عن سعرته إذا مركبة immediately وحيث صارت هذا يعني أيضا قوبي هذا السرعة سنة أيام سنة أيام إني وراك مجران تاعي شقني سنة وسيوة اسمها هذا لسه ومركا سيدا هذا سفر شقاء ومغنى ذلك جميل marka buuq asaga ah ayaa xasarad ay dhahayd oo adigu waxaad yani political crisis waxaad yani tension ku aad u kacay oo ilaa hadda tartan waxaad yani walow sidoo kale sameeyay laakiin hadda yara degan yahay wax hal waxaad yani rasmi ah laga gaarin marka kula hal rasmi ah laga gaarin waxa waa war dowladeed waay war dowladeed warqad ku yala ma aha war fadhi ku dirar ma aha dowladda waxa weeyaa hadii aad arintay hal laga gaaro waxa weeyaa sidii caadiyan ah communicate ay soo saaraysa dowladda kadibna waxa ay yaru heesheega in lagu heshiyo in ka cusub shaqadii soo wato ama ki hore waxa ay hooshiisa wato loo daayo ama mid cusub la magacaabo ee khilaafkani uu dhamaaday markaas baa dhig karnaa khilaaf aad dhamaaday la inta ka horaysa laakiin waa kiiska waa taagan yahay arintu waa taagan tahay buuq waa taagan yahay way yahay een waan kugu soo noqon doonaa aad baad maasan tahay een mudane shaab qoriyole ayaan u yeerayaa mudane een runtii inta uu ka hadlay ee professorka marka laga yimaado ee dad badan waxay leeyihiin madaxdu maadaama la galay xilli doorasho wadanka uu aaday arrimahan ay warbaahinta soo marinayaan waxay ahayd sida gacmo geel jiray in hoos loo mayro oo ay hoos wada hadlaan oo kiiska nooc u doonaba in ay iyaga ku ekaato isan shacabku u soo bandhigin arrintan sidee u aragtaa adiga soo dhawow bismillaah alxamdulillaah adiga faisal iyo walaalkay professorka oo xamar jooga inta waa idin salaamay run ahaantii horta kiiskan waa mucaqad oo fadeexad ku ah umada Soomaaliyeed muddo laga joogo 12 sano in maanta aan ka doodeyno waa dastuur iyo dastuur ma ahan waa nasiib darro dhamaanteen haysata dhibaatada ugu weynna waxa waaye dastuurka kumeel gaarka ayaa u qoran hab kala duwan oo nimba siduu rabo u fasirto iyo mentality-ga dadka maanta Soomaaliya xukunkeedu ku hardamaayo dhamaan een dimuqraadiyadiina waa la sheeganayaa dhaqankii diktatoriyada oo anaga muddo aan ku soo dhex jirneyna falkeeda uu socdaa marka dadka Soomaaliyeed waxaysan ogeyn hay'adan hadda dhisan ee NISA een ma ahan hay'ad qaanuni ah xitaa marka dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka maanta noo dugsan la fiiriyo
ان خير لغا ما سمينين نظام لو ما سمينين حدان ايدو ساس اي تهي وخي هوس ماتا لو ليهي اما مغعابا يا مدحوينها اما غولها وزيردا رئيس الوزاره انا وا سو جيدنا لو ليه ميل ميل وخا لو ليه وزيركي امنيه ايي هوس مانيسا وزارتي اما اغاسنكي هادن نبسوغدا ان marka arintaas mucaqad wa marka mana jirto qodob xal ah oo loogu bixi karo ان waxyaabaha hadda waayahan lagu socdeen wuxuu iska ahaa ان jaantaar rogan ان malahan wadankii maxkamad dastuuri ah sida daraadeed marka dibaan u noqonayna wax yar ان ma ka fiirineyno dastuur miya ma ahan waaba cadeynaba meesha inaan la isku haynin dastuur iyo wax lamida meesha waxa la isku haya waa siyaasad ان saddex nooc oo dad ah ayaan isku haya madaxweyni hore ee mudane farmaajo oo isagu budo gooni u tuman ah oo isagu raba inuu soo noqdo saaxiibkiis mudane fahd yasiin oo isagana raba in meeshaas niisa uu joogo ee madaxweynahana meesha ku sii ahaado iyo ra'iisul wasaarihi oo isagana labada dhinac ay kala jiidanayaan oo ah dhanka madaxweynihii hore iyo gruupkiisa iyo mucaaradkii oo iyaguna maxaa la yiraahdaa raba madaxweyne ra'iisul wasaaraha inay soo jiitaan marka isla jirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha si kastoo ah lahaydba waxa ku dhex jira qoloyinkan kale oo iyagu kala jiidanaya in meelo point ahna taabanaya mararka qaar tusaale waxaan noogu filan ra'iisul wasaar khayre in arimihii qalbi dhagax ee wixii laga maray in waxa tusaale noogu filan mudaharaadyadii iyo dhibaatooyinkii siyaasiyiintii lagu weeraray waxa tusaale noogu filan sida loo xaliyay baarlamaanka markii dhaxdiisa uu isqabsaday oo madaxweynaha mooshinka laga keenay marka waxyaabahan oo socdo dhan waa arimo siyaasadeed la rabo mustaqbalka ninka madaxweynaha noqon doono qaabka uu ku iimaan lahaa iyo dadka soo noqon lahaa horta muhiimada ugu weyn saas waa umada Soomaaliyeedna ay tahay inaysan ku wareerin gabadhan walaasheena marka ay maqan hooyadeeda hadashay ehelkeeda hadlay in niisay ka tirsanayd sida la sheegay waa sarkaalada ahayd oo wax soo baratay laakiin mudmugdi badan ayaa ku jira hay'adda niisa waxay ka aamusnayd 70 cisho ra'iisul wasaaraha hadda arinta boorka ka jafaayo oo maanta arin cusub ka dhigaayana isaga ayaa wadanka ugu sareeyay amniga oo kumeel gaar ahaan maadaama doorashooyinkii iyo wixii lagu jiro marka maanta maxaa keen in la isweydiyo waay xamar waxa ku dhinta maalin walba dad Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo xaqooda cid ka hadasho malahan siyaasiyiinta maanta ku xumeynaya dhanka kale laftooda kama aysan hadlin waxyaabo badan oo jiro maanta waxaad arkaysaa in kooxda nabad iyo nolol oo iyagu aad u buunbuuninaya dilkii wasiirka walaalkeena Siraj oo leh cadaalad uusan helin isma weydiinayaan xaqay ku maqantaa cadaaladiisa tusaale yar hadaan ku siiyo maxkamadii ciidamada labadeeda heer way xukumeen dil toogashay ku xukumeen ninkii askari ahaa oo dilka geystay waxa uu horyaalaa madaxweynaha marka madaxweynaha laga rabaa inuu saxiixo dilka lagu fuliyo ama arintii labada famil ay xalistaan sida ay ku dhamaato madaxweynaha hoostaala marka baasha kooxda madaxweynaha marka ayagoo si in dhalaan ah wax isaga sheegayo ay mucaaradkii ayaguna ku eedeynayaan maxaa loogu aamusay arinta wasiir Siraj dilkiisa iyo xuquuqdiisa ayagoo raba inay baabiiyaan kiiska walaashayna Ikraan marka dan kamalahan wasiir Siraj walaashayna dan kamalahan ujeedadooda waxay tahay in sida hadda lagu jiro oo mucaqadka ah inay u ahaato iyo waqtiga in lagu sii darsado muhiimadda ugu weyn waa intaas aan islaayay aniga wax dastuurka qosayna ma ahan way yahay waan ka sii soconaynaa professor Kaligidul waxa jira qodobo ay ra'iisul wasaaruhu uu cuskaday iyo qodobo marka dambe madaxweynahaasna uu ka daba hadlay uu cuskaday madaxweynaha dastuurkuna sidii sababtarada waxa la yiraahdaa waa qobyo qoraal professora meela socota halkii 7000 gizmigeed ak professora okay professorka waxaan maleenayaa waa qadku ka baxay waa uu nagu soo noqon doonaa insha Allah madana Sham Guriyoli adigaan ku siinayaa su'aasha dadku inta badan waxay isweydiinayaan waxaan u imaneynaa arrinta ku saleysan dastuurka dastuurka ku noqon mayno inuu deeqweli qabyo qoraal yahay ama inuu sax iyo maqalad kuma noqonayno laakiin waxaa jira qodobo cad oo dastuurka uu cuskaday ra'iisul wasaaraha sidoo kalena madaxweynaha uu cuskaday halka marka laga yimaado dastuurka guud ahaan wuxuu sheegayaa
taliyaha qaranka ama taliyaha dhan ugu sareeya wadanka inuu yahay madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo isaga inuu magacaabi karo iyo taliye cusub isaga inuu saxilka ka qaadi karo marka labada nooc ee dastuurka loo soo adeegsado firqooyinka marka loo yimaado maan la oran kareyna jahwareerka laftiisa dastuurkanaba qayb ka ah waa la dhihi karaa laakiin aniga ilama ahan waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa inta yaroo maanta noo qoran oo hadda ay ku socoto shaqada maalinna lama fulin siduu ahaa marka la rabo qof walba sida uu rabo ayuu u dhigayaa tusaale ahaan hay-adda nabadsugidda oo maanta laysku haysto waxay hoostagtaa wasaaraddii arrimaha gudaha wasaaraddii arrimaha gudahana waxaa madax u ah ra-iisul wasaaraha madaxweynahana waa micnaha mansabka ayaan ka hadlayaa waa meesha ugu dambeysay oo la hoostagayay dastuurka marka madaxweynaha wuxuu siinayaa inuu magacaabo taliyaasha ciidanka su-aasha meeshaan isweydiinta mudanaa waxay tahay hay-addan horta nasiib darada ku dhacday looma magacaababa dad ciidan ahaa waxaad arkaysaa dad shibil iska ahaa wariyaal iska ahaa qaarkood sida hadda fahad yaasiin walaalkeenna sida kuwii ka horreeyey qaarkood maba ahanba dad background ciidan iyo intelligence leh oo aqoontooda iyo leh ma ahan waaye aragnimada leh ma ahan madaxweynaha ayaa ku magacaaba hadba ninka in adeerkiisi ah saaxiibkiisi ah ay isfahmayaan si uu dadka kale ugu maquuniyo oo ugu maxaa la yiraahdaa madaxweyneeyo ma la adeegsado marka qodob dastuuri ah marka hadduu madaxweynaha isagu uu magacaabay isaga ayaa ka qaaday laakiin shalay waxaan aragnay markii fahad yaasiin la magacaabayay in golaha wasiirada ay fariisteen iyagu ay magacaabeen wasiirkii warfaafinta ee xilligaasi maareeyay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha uu sheegay marka meel madaxweynaha uu ku magacaabay uu dikreeto heer nambar leh faafinta rasmiga kusoo baxday annaga maba aragba tii golaha wasiirada waa aragnay hay-addan niisa marka iyada lafteeda dastuur kuma taagan horaan u sheegnay inaan ku laabtana ma rabo dastuurka hadda noo taagan marka waa dastuur ay isku hayaan laba qolo labadaas qolo oo kale ah kuwa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mar walba isku bedbedela dadka soomaaliyeed ee kalena ayaga ay daawadayaal ka yihiin qolo walba waxay isleedahay marka haddii madaxweynaha aad naqatid yaan lagaa dhibca badanin qolona waxay isleedahay tookadaada markaad ra-iisul wasaaraha naqatid yaan lagaa dhibcadin marka mucaqad ayaa laga dhigay dastuurkii meel waxaa lagu leeyahay madaxweynaha ayaa wax keenayo laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa soo jeedinaya in laga qaaday marka dastuurka laftiis qeyb uu ka yahay waan qirsanahay laakiin ujeeddada ugu weyn ma ahan maanta laysku hayo dastuur ma ahan waa arrimo siyaasadeed iyo maxaa la yiraahdaa shaksiyaad ishaaya iyo mustaqbalka dadka madaxda noqon doona saas ila tahay in laysku hayo aniga wayahay waa maadsan tahay mudane aadan jaamacka mi maqlaysaa okay mudane aadan jaamacka ahayn kusoo dhawo barnaamijka waad la socotay aadan jaamacka ahayn waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada xisbiga shaqaalaha magaalada metekinis boki hamshiya gobol la yiraahdo ingiriis ku yaal soo dhawow sheekada waad la socotay kusoo dhawow waa maadsan tahay si fiican baan ku fahmay kulli waxaan fahmay kulliba inay tahay in laga hadlayo manaa doorashaan arrintan maaragtay khilaafka u dhexeeya barnaamij saki madaxweynaha soomaa waa sida weeyaan ha okay anigu waxaan u arkaa arrinta waxaan u kala qaaday saddex qeybood hal qeyb waxa weeyaan dadkan qaylinaya maxay doonayaan wey ku faraa badana aad u qaylinaya marka somaliya laga hadlo 4.5 laga hadlayo hal beel baa qaylinaysa forkii afartii kale way aaminsan yihiin marka saddexdii barkii kale way aaminsan yihiin halka beelaa qaylinaysa maxay tahay maxay doonayaan waa ku qodobka labaad asbaabaha prime ministerkan macnaha lagu eedeynaya khalaadka u galay maxay yihiin iyo qodob kale aan ku darayo saddexa qeyd baan ukala qaadayaa haddaan qodob koowaad ku horreeya anugu dadku isweydiinaya waxa weeyaan ilaa badbaado qaran ka bilow markii qoryaa lasoo qaatay ilaa maalin dhaweyd aan maqlaynay hiiraan baa dagaal ka dhacay oo dagaal laysku qabsaday waxaa markaad fiiriso 4.5 marka laga hadlayo afarta beelada soomaalida iyo dadka mucaaridku ah farmaajo ama ha ahaadaan qoladan jasiira fadhida intaba ha ahaadaane waxaan qaylinayaa waa hal beel weyn wadankana waxaa gacanta ku haya oo baarlamaanka fadhiya waa 4.5 weyn waa hal beel marka aad leedahay mudane maxaad ula jeedaaba halkaa ummadda u fasir mana waxaan ujeedaa qoladan ku dooda tiraada waxaan nahay dadka reer muqdisho aan nahay kudooda dadka adugu ku abtirsanaya in agaarka muqdisho yihiin
ee caasimada badan aba ku hadlay ee aad u qeyrada badan leh ee mar walba laga maqla tifiyada ee mucaaradka xoog leh ayuu badan yihiin weyn. Hadda waa markaad forma faaf kala qaybiso oo aad gobolada eegto Baydhabo kaleeto Hargeysa markaad eegto Garow eegto dadkan qeylinaya meelaha ka yimaadaan laakiin dadkan qeylinaya waa dad adugu gobolada dhexe u badan ka yimaadaan laakiin ku abtirsanaya inay reer Muqdisho yihiin. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan horta marka laga hadlayo mucaaradan laga hadlaya maaha Soomaalo dhan maaha waa dad gaar ah weyn. Dadka marka dadku ay faaleynayaan laba marka la isweydiiyo saddex qeybo marka la isweydiiyo oo la alaasgareeyo maxay dadka la qeylinayaa weyn. Adoodda qaar waxay leedahay dadkaas wax weeye waa dadka qaar ka mid waa dad haysta guryihii dowladda hantihii dowladda iyagoo aan doonin in laga qaado kuwa kale waxa weye waa siyaasiyiin kale oo qorwada ku hayay oo hanti wada ka dhacay oo diidaya hantidaa in laga soo celiyo ama khalaad badan ay galeen in laga dabatro laba labada qodob bay badiyay markaas garmays waa gartay taas marka waxaan waxaan doonay marka dadkiina laba 50 million dadkan qeylinaya waxa ay doonayaan dadka tifiyada eegtana ama shoolish commentska eegtana dadka qeylinaya waa halkaa beelan ku sheegaya laakiin maha inti kale soomaalida maaha marka laga hadlayo soomaalida inays wada raaciyo maaha dadkan qeylinaya maaha dadka kale maa laakiin waa dadkaasu keliya weyn oo ka baqaaya waxaa cabdulaahi farmaaje hadduu soo laabto inuu xisaabtan la galo ciidamada dhiso dowlad quwadda kasoo baxda meesha dadkaas macnaha cadaalad darada doonaya ama sadbuuska doonaya wax laga qabto marka dadkaas waxay ka baqayaan in laga qaado waxay horeysteen asadoonka ku yaala shabeelinka hoose guryihii dowladda ay deganaayeen waxaasoo dhan bay ka cararayaan qaarkood siyaasiyiin oo waddanka hayay musuqmaasuq badan galay oo hanti badan dhacayna waxay ka baqayaan laga qaado this is the main problemka marka ay grubkaas ama beeshaas u qeylinayaan kasoo mid haddaan kusoo noqdo qodobka labaad oo ah prime ministerka iyo madaxweynaha khilaafkiis hayaan prime ministerka iyo madaxweynaha markaa khilaafkiis hayaan waxa weeye waa anigu khaladka waxaan saarayaa barnaamij sirkan saaraya waxaan u saaraya waxa weya afar qodob baan u saaraya qodob koowaad marka dib u eeg noqoto aad eegto maalintii qoladii loo yaqaan badbaado qaran ee xamar soo gelaysay oo afarta baabuur hore shabeelle hoose laga soo gelinay shabeelle dhexe laga soo gelinay jowhar laga soo gelinay waddanka wuxuu leeyay sirdoon buu leeyahay waddanka wuxuu leeyahay boolis buu leeyahay waa loo sheegay barnaamij sirka ninka hawsha gacanta ku hayay ka hadli karaan isagu ahaa arrintaa waxay ahayd marka inuu action ku qaado markiiba olada baabuur wari soo galaba la qabto gudaha la dhigay kamu yeelintaas buu aamusay afar bari iska aamusla cagsha kamu qaadan markay nimanka gudaha soo galay xoogeysteen waxbadihii bilaaben kadib ayuu bilaabay markaa inu idhahdo oo hadluu idhahdo hala dejiyo hawsha hala dejiyo marka halkaa waxaan ku arkaa marka prime ministerku inuu dhinac ka raacsanaa raggaas soo galaya waayo cagsha kala doonin kamu qaadan oo kow waa qaladka labaad gale muxuu yahay qaladka labaad gale waxa weeyaan markii la isugu yimid doorashada iminka ugu dambeysay deni buu faraa ka saaray deni waa ninka mucaaradka hogaamiraya buu ahaa oo uu soo weeri sidii aad u ogolaateen idan iyo raggii la socdaba ama goboleedada si aad u hogaamiyseen golaha aqalka sare si lamid u hogaamiyay aqalka hoose taana khilaafaad badan bay keentay awooddii ay lahaayeen commishinka doorashada xusku day inuu ka qaado laakiin commishinka doorashada way ka diideen waxay dhahdaan anugu arrintan ma aqbalayno way diideen taana waa qalad labaad oo galay oo u baray labaad soo doonaya inuu dhinac saaro oo qolada mucaaradka hawl qodobka saddexaad uu galay waxa weeyaan arrinta kenya arrinta kenya waa loo taag weyn dhowr jeer baa loo hadlay waxa layidhi dowladdan waa dowlad caad waa tegin dadka qaar waxay leeyihiin arrimo ku urta xaluuqaadka oo doonaya ninka laxaaf inuu furo ama dana gaala ayuu meesha ugu cararay uu u tegay meesha hadda lafteed waxay soo baxaysa oo ay soo qoreen jaraa'idka kenya dadka nation wirku waxay soo qoreen nationshirida loo yaado dalini waxay soo qoreen imika laftooda iyo qoraana soo qoreeya in uu hura kenyaadi kala hadlay sirdoonka ninka laha sirdoonka haysta ee fahad yaasiin cabasho ay ka gudbinayaan inay kala hadleen taasna ay lagu leeyihin arrintaasi fahad yaasiin iyo arrintii soonku waxaa kala hadlay yuhuura kala hadlay cabashay ka qabaan taas waa qodob qabaan qodobka saddexaad kale ee meesha soo galay waxa weye arrin kale oo waxaa jirta qalad uu galay toos ah marka laga hadlay xagga maamulka waxa weye maalindhood waxaa dhacday isla kuwa isla beeshiisa qaar ka mid oo qeylin lahaya oo hogaaminaya fanaaniinta tiyaatarka ayaa afka furtay wax aanay hubsanin ayay ku qeyliyeen waxay dhahdeen tiyaatarki baa la imanaya madaxweynaha farmaaj a imanaya waxay dhahdeen haddana mar kale qaar kamid oo iyo kamid a oo ka hadal duwan waxay dhahdeen iyagoo qof marku beenshi kala duwanaanaya waxay dhahdeen haddana makhaayad baa laga furayo makhaayad saa loo seexay intaa markay dhacday waxay aflayaadeeyen ninkii tiyaatarka haystay oo waliba ay asalkiisii iyo wiilkiisii waxba ka hadleen aad u aflayaadeeyen intaasoo qalad oo ku daban videoga ayay ka hadlay waliba ninka laa guure iyo nin nuux baa hadlay u hadlay oo labadaba ay yihiin laba nin oo kasoo jeeda meeshu ka joojeeda barnaamij ministerku intaa markay dhacday waxaa loo baahnaa barnaamij ministerka arrinta noocaas inu hubsado ka hadlo olwaysna marka laga hadlay maamulka waxaa fiican dowladdu inay iyadu garabkiisa saarto oo dowladda qofka dowladda u hadlaya badanaaba xaqiisa gaar loo siiyo kuwa kale la eego isagii markaa soo saaray markiiba maxaa la dhahaa soo saaray social media kusoo qoray baashii
سقر وبسنبا سوقري قران ايو كوري ان ان وحن قليها جوجيا تياترك وحن لغوضو دوبا كده وقالت يوحوري تياترك وحن لغوضو وحكا لماها هانتي اللي قالت المجرتو تياتري مجرتو بي بتاع يروح عن فرين بيعيد ونكا حالة ان ان مرايو وعطصدي وكوري نوفرا ام خيادي يروح ام خياد ماحتا بي بتاع مكوفي يروح تدفع عشراب يبي كعبان هالك امركا رجع عيتمهي عيني وزيركا عيني مدحوينها عيني وحالي بلغتي خلات وحبي لك عقاب لو سيمج رجع نوع اسمح يا افلاتي سميان ان لو عقاب يا لو عقابن اللي قبل لو هيدي وحنا نقول وان وان لو جوجي وحي تو بلا افكي سوق كبير بي بي تي هيدو حن سو غاوي كونسلر بليز برك وحن برك وحن كي بحي سو غابن يا حوي وان كبحبي وان دبستري حن كبدا حوي 100% ها خلط كلا برامج السركة وحن كسب قبقبني حوي قطب كان آه هيسكو هيستاني هدا المحل دا إن فهد ياسين سفدونك هيستا وحوي واسفدونك وقاميش ومي مسير ودا خوين مركز سفدونك يعلن كخرنك يمحل دا إن أنت با تريع يعلن كخرنك خلوك يصير وحوي محمد الحمد لله في الماتش بتحوي ناوين أنت با يستجاب كعوي يا ما يصير في غضبه هدوف إنه فرقريس هو قرض به بدك يبقى ريال لك برضه إن بتي هذين بتي هذين وش بعلاو عريس هذين بتي الله عريسه ريال الله waxay jirtaa kubad badan oo Soomaaliyeed oo leey oo la kufsaday dhawaaqadii tamu garin waxa jiray dad kale oo go'aanka xal u leey oo maartii loo tirinayay waliba dad kan aan qeylinaya ay waliba ku direen go'aanka oo illa la xirka leh walaal yahay dadan barnaamij shirka ku qaad waxa laba dhalinyaro baa la tirinayay waxa uu ka wad arintan marka akraana kubad badan oo Soomaaliyeed ku kufsaday laba dhawaaqid lagama hadin waxa ay arintu arin siyaasadeysan weyn taas oo arka tolki boqol aan waxaan arkaa barnaamij shirka inuu yahay nin أد بعض ما سنتها كسوحها كونسلر أدن جامع كاهن أو كسوح الليا مجال هذا بالتكينز عرق إنجليزك أد بعض ما سنتها بفكر يا عرقتي أنا مدنها سجى وجوريتاي ويا هاي إن مدن الشام إن وعم كشوف سقينا غيبه إن دعاي برنامجك وعم كا هم هاي بروفيسور كليج دول إن وقتك كجواي وقتك وكبحي بروفيسور وحن وجود بينا إن وحن كولا قدومي وحن وجود بينا إن أرنت كوسلا يسن إن هل كقادستا تليها أيضا كنبت سويدا مدنفهد ياسين. ضد بدن وح ليهن وضك وحو قال دورشو. مالها سردون كيا عرمها سنة ومالها أقومهم سن أي تهاي إن وح كستو قلت كستو جرو يعني دب لو كاتشدو. أرنتاسي هدي أيضا على إن فهد لو بدلو مدن بشير جامع بشير جامع وهم هذا بشير قابة وسجلت يس خبير وين بدن كستو أجرمان. maxay dhalin karaan sabab asleedahay xilligan la taagan yahay runtii faysal oo anoo kaaga mahadcelinay su'aashaada waxa muhiim ah in aanan ka tagin ninkii walaalkay ahaa ee hadda wax yar ka hor hadlayay in aan runtii aan u jawaabo umada Soomaaliyeedna fikradaha qaldan ee beeleysan oo xagaldaacinta ah oo umada Soomaaliyeed uu ku caayay caasimada dadka degan qaarkood uu ku caayay madaxdi hor uu ku caayay oo maxaa la yiraahdaa waxa maanta wadanka ka jira oo dhabta iska indhi tiray horta in hal erey yiraahdaan haba oo xusuusiyo dadka Soomaaliyeed oo aflagaaday horta raal gareenan siina aniga afkooda kuma hadlaayo beeshaas uu ka hadlayna ma ahi nin reer shabeelada hoosaan ahay in dadka Soomaaliyeed khilaafaad iyo iska soo horjeed intaba way dhacdaa laakiin waxa xaqiiqa ah inta uu sheegay inay beentiisa tahay ama uu hareer maray ana badbaadada qaran uu caay isaga ama halka beel uu ku soo koobay dadka dawladda maanta jirta dhaqankeeda iyo habsami u saacadkeeda oo xun diidan anaga kamid ah anagana beeshaas ma nihin sababa aan ku diidanayna waxa kamid ah tagrifalka awoodeed waxaan ka xunnahay dhibaatooyinkii dawladdi military ee maxamed siyaad barre ay sameysay ilaa maanta nadaba joogta oo maalintii farmaajo uu wadanka imaaday koofur galbeed oo dadka Soomaaliyeed ku laayay ku xasuuqay baydhabo muqtar roobo oo ahdi dawladda la galay oo dawladaha caalamka ahdi la galay ilaa maanta uu afduuban dadka shacabka ahaa ee siyaasiinta xamar uu ku weeraray ee madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarihiisa hore uu isku day dil uu ku sameeyay guri senator uu weeraray magaalada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose oo aniga aan ka soo jeedo magaalada Bartankeeda 500 qoys dadka badan ayay ku qaxiyaan farmaajo iyo dadka uu asalka soo jeedo oo maxamed siyaad bar ilmihiisa ah maantana waxay wali wadaan inay kiciyaan xaafad dhan marka isaga ayaa musuqmaasuq aabihiisa ah farmaajo waxaan iga keenayo ninkan walaalkay ah
oo dadkaas ku xadgudbay oo xaqiiqdana difray ayaa horta intaas yar inaan u sheega rabaa. Madaxweyne farmaajana ummadda Soomaaliyeed way ku qaldantay, kama aysan fiirsan dhibaatada maanta aan ku jirnona. Asaga aabba iyo hooyo u ah, waa madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, dulmi ku jooga kursigaas ayna tahay in lala xisaabtamo. Waxaan kaloo meeshaan u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka fakiraan qofka Soomaaliga ah ee xilka u qabanaya, backgroundkiisa inay soo ogaadaan. Waxa uu ahaa nin Soomaaliya horey dembi ugu galay gabar Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed, kiiskooda ama eedeyntooda uu ku eedeysan yahay waddanka ugu cararay, 30 sano kadib inuu dalka dib ugu soo noqday, dhibaatada maanta taagan uu sameynayo, in weli ay jiraan dad Soomaaliyeed oo noocaas ah taageersan, runtu waa nasiib darro, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Marka u soo laabta su'aashaada, marka Bashiir Goobe nin Soomaaliyeed waaye, xilka wuu qaban karaa, maxaa la yiraahdaa ra'iisul wasaarahana si kumeel gaar u magacaabay, kulley waxaana lagu tiriyaa dadka farmaajo u dhow. Fahd Yasiin waa nin Soomaaliyeed, laakiin annaga muhiimadda waxay noo tahay gabadhaan walaasheena oo Niisa ka tirsan, oo Niisa lagu tuhmayo in la cadeeyo xaqeeda ay hesho. Haddii marka dadka qaarkood ee Soomaaliyeed maxaa la yiraahdaa siyaasiyiinta ah ee ka dhex kaluumaysanaya inay berri ay soo baxaan, Fahd Yasiin si shaqsiyan iyo beel ahaan u haysto arintaas, shaqsiyan waan ka soo horjeedaa ani. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu madax noqdo, la doorto, wax doorto, inaan lagu taargad gareynin kartidiisa, shaqsigiisa iyo beeshiisa, laakiin qofna inaan loogu tegin haddana eedaha loo haysto. Eeda loo haysto Fahad ma ahan eed shaqsi ah, waa eed mas-uuliyadeed waaye. Hay-addii ugu sarreysay waddanka ee amniga qaranka ayuu madax ka yahay, gabadhaasna isaga ayay maxaa la yiraahdaa hoostagaysay. Laba ayaa laga rabaa marka Fahad inuu isbaryeelo ninka lagu tuhmayo ee kulana ah, oo annaga aan tuhmayna gabadha inuu kufsaday, oo maxaa la yiraahdaa sidaas daraaddeedna loo dilay, annaga xogta aan helayno oo gaarka ah oo dad asxaab ah iyo ehel ay gabadha ehel wadaag ay yihiin waxay noo xaqiijiyeen gabadha in la kufsaday lana jirdilay, sidaasna ay u dhimatay. Maxaa la yiraahdaa kooxdii ay u saaray islahayn ay ku diiday. Marka walaalkeen Fahad waxaan ka rabnaa isagoo sumcaddii hay-adda ilaalinaya, sumcaddiisa ilaalinaya, maadaama uu kasoo jeedo dad dhaqan leh, culimadii Soomaaliyeed ka mid ah, oo maxaa la yiraahdaa dad karaame iyo sumcad lagu yaqaan ay yihiin, inuu bannaanka soo istaago, uu qiro, sheego wax gabadhaas ku dhacnay. Intaasaan ka rabnaa. Midda xilka qaadista ah waa arrin siyaasadeed, arrin dastuur iyo maxaa la yiraahdaa hoos imaata ma ahan. Ra'iisul wasaarahana waa sax qolooyinka mucaaradka ah ee musharaxiinta u badan wax ay rabaan farmaajo meesha in laga qaado gar iyo gardarro. Farmaajana wuxuu rabaa isagana inuu waqtiga iska sii dheereysto, in isagoo aan ognahay waddanka qalalaasaha uu geliyey 3,800 wiil Soomaaliyeed ayaa hubanti la'aan maanta waddanka ugu maqan, oo Eritrea oo la leeyahay Tigray ay ka dagaalameen, farmaajo ayaa ka mas-uula. Waddanka qalbi dhagax dhiibistiisa farmaajo ayaa ka mas-uula, dad cadow oo cadowga Soomaaliyeed soo jireenka u dhiibay. Marka annaga cidna kama yeelayno beel Soomaaliyeed in si gaara loo taargad gareeyo, annagana ma rabno madaxweynaha laftiisa, sumcaddiisa iyo shaqsiyadiisa in la weeraro. Ee waxaan rabnaa sida shaqsiyan ah oo madaxweyne ahaan ah, titleka uu haayo iyo shaqada uu haayo inaan ku eedeyno. Ma rabno marka in barnaamijka uu naga noqdo in qof iska soo dhexgalo, dad Soomaaliyeed uu aflagaadeeyo, marnaba uma dulqaadan karno. Waddankan musuqmaasuqa ugu weyn, dad badan horey usoo sameeyey, dowladihii Soomaaliyeed ee iska kala duwanaa oo soo kalmaraa waddanka musuqmaasuq ka sameeyey, ninka ugu xun ee Soomaaliya soo maray oo hantida Soomaaliyeed ku tuntayna waa farmaajo aaminsanahay. 4 sano oo isaga uu jiray, 3 sano ka mid ah miisaaniyadu dalka lama xirin. Sacuudiya 50 milyan ay dowladda ugu deeqday, ilaa hadda meeshay marta lama hayo. Marka farmaajo xisaab u baahan, waxaa xisaab u baahan cid kasta oo dembi gashay. Saraakiisha shabaabka ah ee dowladda ku jira ee la adeegsada, uu ka mid yahay maxaa la yiraahdaa ninka Zakariya la yiraahdo, oo uu ka mid yahay ninka laanta socdaalka heysta, oo uu ka mid yahay ninka taliyaha booliska gobolka Banaadir la yiraahdo oo Farxaan la yiraahdo, dhammaantood waa dad shabaab ahaa kasoo baxay maxaa la yiraahdaa, oo maanta inay u shaqeeyaan in kale aanan ogeyn. Marka dowladdii dhan ayaa isku milantay inay shabaab u shaqeeyaan, inay dadka Soomaaliyeed u shaqeeyaan ayaa lagu wareersan yahay. Marka ma yeelayno annaga in dad Soomaaliyeed kale oo xuquuqdooda iyo deegaankooda iyo dadkooda u doodaya ay wax xaq u leeyihiin oo dastuuriyan ugu doodaya in si beela loo taargad gareysto, anoo meesha programka ku casuuman oo adoo sharaf leh nagu casuuntay runti inaan dhageysano aadan ugu xumahay. Marka walaalkaas haraal noqdo, cidda Soomaaliyeed uu aflagaadeeyna
maadaama anaga aan taaganahay kama yeelayno oo dad Soomaaliyeed oo dadka dhan isku mid ay noohin anaga dadka Soomaaliyeed qaarna waa mucaarad qaarna waa muhaafid aragtiyana la isku diidan yahay waa intaas sida wadanka loo xukumi laha aad iyo aad baad maasantahay gabagabadii barnaamijkeena waa maxay waxa ugu dambeeya ee aad isleedahay anagoo ka raali gelinayna sada in wali wasaqadka dib ugu soo noqon mudane kaligii duul professor gudoomiye waa maxay waxa ugu dambeeya ama baaqa ugu dambeeya aad isleedahay halka waa uu ku jiraa adigoo soo gunaanaday soo dhawa mar kale runtii aniga waxaa ilaaha boon doorashada in la qabto aan lagu mashquulin howlaha kale sida ugu dhaqsiyaha badan wadankan inuu hoggaan daacad ah oo dalkan badbaadi inaan helno dadkii ku fashilmay oo 40 sano wadanka heerkan gaarsiiyo hubanti la'aanta aana in laga fiirsado in dib loo doorto in laga digtoonaado musuqmaasuqa laaluushka ninjeclaysiga in hadda hoosha socoto laga wada hadlo laguna dhameeyo in fahad meesha uu ka baxo waa qabaa maxaa la yiraahdaa in nin kale oo kumeel gaar ah oo technocrat ah oo ciidan ah oo darajo ciidan la yaqaano oo Soomaalida muxtarimku aan in hay'addii la keeno hay'addii sumcadeeda iyo dadnimadeeda iyo maxaa la yiraahdaa qiyamkii ay lahaydna la ilaaliyo lafteedana xeer loo sameeyo dadka Soomaaliyeedna aan la isku target gareynin qaab qabyaalad ah ama kooxaysi ah in dawladdaas aan naga dhaxeysa calankaas ayaa naga dhaxeeya waxaan u baahanahay maanta marxalad aan taaganahay qaabki aan ugu bixi lahayn doorasho aan u wada dhannahay ugu yaraan xulasho ah aan sameyno ka duwan sida Kismaayo ka dhacday ama Baydhabo ka dhacday ama Puntland ka dhacday oo nin walba wuxuu rabo iska soo sameystay oo Galmud ka dhacday oo Hirshabeen laga filayo marka wax ka duwan aan rabnaa ra'iisul wasaare hadda isaga mas'uul ah isaga ayaa doorashooyinkii iyo fulintii wadanka jooga asaga ay mas'uuliyadda saaran tahay amniga dalka doorashada iyo geedi socodka wadanka habka uu maanta si nabadgelyo ah uu doorashadaas ku dhici lahayd isaga ayaa laga rabaa inuu la tashto dadka Soomaaliyeed ee kala duwan la tashto guud ahaan dadko dhan dadka sida gaarka ah isagu maxaa la yiraahdaa isku xijinaya oo mar walba qabiil ahaan ku difaacayana waxaan dhihi lahaa uma baahna ra'iisul wasaaraha in qaab qabyaalad lagu difaaco waa ra'iisul wasaare wadanka oo dhan mas'uulka ah laftiisa kumeel gaar ah aanan heshiis gali karin kaliya optionka maanta ama shaqada hortaala waxay tahay doorasho inuu wadankan geliyo oo doorasho xuleedda hadda lagu socdo beenbeenta ah aan helno hoggaan hoggaanka hadda kadib imaanaya aan kula xisaabtanno dastuurka iyo nidaamka marka waa ka xumahay dadka Soomaaliyeed in maanta hubanti la'aan ay taagan yihiin waxaan Ilaahay ugu baryayaa in aan ka baxno marxaladda maanta aan ku jirno dadka Soomaaliyeedna ay helaan hoggaan daacad ah Alle iyo Rasuulkiisa ka baqaya aan dadka hoosaasinaynin musuqmaasuqaynin kala geynaynin intaasaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa waana maasantahay aad baad maasantahay inta ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeenii aan uga magac darnay gar iyo gardarro heba gartale maantana waxaa marti noogu ahaa mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo ku magacday Shaam Qoryooley gudoomiye hore ee degmada Qoryooley sidoo kale waxaa barnaamijka marti ku ahaa professor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo ku magacday kaligii dul oo aan ka xunnahay khadka telefoonka inuu khadka inuu ka go'ay isagoo jooga magaalada Muqdisho Aero TV muwaadiniinta ka qayb gala aragtidooda iyo fakarkooda marna kama mas'uul aha waxay ku kooban tahay muwaadiniinta ka soo hadlaya halka ama barnaamijka qayb ka noqonaya gudoomiye waxaan ku leenahay guuleysto adiga iyo dhamaan bulshada Soomaaliyeed ee online ka ku jirta aad u mahadsantahay